أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جعلكي وهذا عمر وكو سلامي. أما أن أخيارت صوماليات أما دلنيرت صوماليات ما هد جامع أنا وكو سلامي ولالكي تيمرتو جيس جيليس وكو سلامي. maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar inaan ka hadlaan rabaa. Maadaama waa kaa qaaday qaaliyay luuladna waan kaa qaaday warnimayaho waxaa waaye ani wax kale meeshan ima soo gelinine. Kolley siyaasad haddii la dhihi lahaa siyaasad laga hadlo soomaaliya ay leedahay maba u jeedaba siyaasad maba jirte. Siyaasadda dhanba waxay isugu soo ururtay wax la yihaahdo qabiilay isku soo ururtay qabiilna geed nira oo dhalay oo qabiil ahna laga gurtayna weligii lama arag. Maxamuud maxamed waa ku salaamay. Marka maxamed maxamuud adna waa ku salaamay. Calaykum salaam. Maxamed jaama waa ka aday abwaan mursal aar bare waa ku salaamay. Marka waxaan rabaa inaan wax u sheegaan rabaa qabaa'ilka soomaaliyeed. Aniga qoys uma aanan arkin, hal qoys uma arkin. Qoyskaasoo ah qoladan la leeyahay Soomaali Bantu inay keligooda ay yihiin aniga uma aanan arkin, laakiinse waxaan u arkay inay yihiin dadka degan jubbooyinka jira iyo jareerba inay qaar ka mid ay yihiin oo macnaha hami qaaday wax la yiraahdo hamigooda ama macnaha shahwadooda inay isticmaal yihiin ama qalbigooda waxa siiyey inay isticmaal yihiin ayaan u qaatay. Marka waxaan rabaa barnaamijkayga Cali Muuse Cali waa ku salaamay. Ani qarmi Cali Bare adna sidoo kale. Barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay wax kale ma aha. Wax u sheegid aan rabo inaan wax u sheego oo walaalahayga jubbooyinka ku nool oo kuwa khaasatan ay rabaan inay iska xureeyaan heryada Al-Shabaabta inay isku xureeyaan ay rabaan ayaan rabaa inaan wax yar inaan u sheego. Idinkana waa igala qayb geli kartiin markaan dhammaysto. Waayo dheh shalan waxaan arkay dad leh dhalinyaro oo jariir ah oo dhalinyaro jileecna isla socdaan Yaquub Maxamed adna sidoo kale ayaan arkay oy leeyihiin waxaan kasoo gudubnay qaamqaam ayaan kasoo gudubnay. Haddana waxaan joognaa jaale Nyiirey iyo macnaha Janaale Jaay iyo Malaayley dhulkaasan joognaa ayay leeyihiin. Wax hadday isqaban karaan in laga hadlo way fiican tahay. Kabtan Taraafiko waa ku salaamay. Sheyga hadduu isqaban karo in laga hadlo way fiican tahay. Sheygna hadduu isqaban karina inaad ka hadashid ma fiicna. Dhibaato ayaa kaaga imanaysaa. Dagaalna sidiisaba waxaa weye dhibaato unbaa kalifta maahay. Dagaal wax la gala ma aha, laakiin dhibka kuu kalifa. Mar haddii dhibba ku saaran yahay waxaad leedahay dhib galo dhibkaan iska qaadaad leedahay. Okay. Nimankaas waxay sheegeen inay joogaan meel la yiraahdo Nyiirey, meel oo turdhacteeda ah, maxaa la dhihi jiray meeshan Reynero, meel Reynero, gaalkii Reynero ay dhihi jireen azeendadiisii, Malaayley meel u dhow waaye. Dalkaas dhanna waa naqaanaa. Dhinaca Malaayley waxaa loogu soo gudbi karaa Reynero dhulkaasayto Nyiirey maxaa la dhahaa usutan kale Zanguni waa loogu soo gudbi karaa baar Zanguni. Okay. Adiga waxaa fiican markaad dagaalmaysid inaad istaraatiiji aad ku dagaalantid, laakiin haddii la idin dhaho boqorka reerka reer Ilwaan waa ku salaam Liibaan, boqorka reer Liibaan waa ku salaamay. Marka lagu yiraahdo dagaalad gelaysaa aday hamile ku qaado oo aad iska gudubtid,
arrimahaas oo kale dad badana hadda koor ku baaba'ay. Inkastoo qolooyin kalena ay ku jireen, laakiin dadkii aan arkay Abbas Ali Haji waa ku salaamay walaalkay, waa lagu waayay Kenya isku kaayay dambeysi kulli ani waa ku salaamay Abbasow. Marka horta sidaas dal lagama xoreeyo, hori aakeed wadataan walaalyaalo, ani haddaad rabtaan innaca, haddaad rabtaan ogolaada, idinka idin jirtaa, mana idin niyadkana idinkama dilooyo ani, laakiin dagaal wuxuu yahay ayaan wax ka yaqaanaa. Walaalyaalo yaan la idin dhammaynin, sahanna haddaad tihiinna sahanna saas wax looma sahmiyo. Idinku waad baxdeen, xabuuqaad iska dudduban weysiin, waxaad leedihiin Al-Shabaab dalkan dhan ma joogto, Al-Shabaab saan way, Al-Shabaab midab kale ma leh, Al-Shabaabka midabka adiga aad wadatuu leeyahay, war yaa idinkaan idinna xooya ani. Sahal Maxamed, Al-Shabaab midabkaagu leeyahay ina adeer yaalow, idinka dagaal waxba uma taqa, waxba kama taqaaniin, iska dhaafa dagaalama runtii ha dagaalmina idinma dhihiyahay ani, laakiin wixii aad daraad ku kacdeen oo aad baxdeen aad leedihin horta qaamqaam idinka kama imaanin, waxaad ku soo gudubteen dhankaanayto baarsanguuniyaad ka soo gudubteen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, haddana waan arkay doontiina ku noqonayseen, haddana baarsanguunigiinaad u socoteen, laakiin sidaas wax looma sahmiyo, yaan la idin dhammaynin nafsadiina ilaashada, nafsadiina ilaashada. Markaad soo baxoysiin idinkoo saxaydiina idin dhan tahay, hubkiini wadataan, rihiim haa la dhihi jiray raashinkiini wadataan, daawadiina wadataan, haddaad sigaar abboysiin sigaarkiini aad wadataan, soo gudba. Oo dadba idinka wax dadaadba idinka shaqo ku lahayn, laakiin galleydan dhexdeed haddaad gashaan, wixii idinka idoo galleydan dhexdeed ku jiro aadan war u haynin, wixii idinka soo baxay wax war u haynin, oo haddana aad leedihin xabuuqan dubanayna waad fariisanayna qaa'ina meel kasta laga soo arkaa, ya meel dheeraa la idinka soo shiishi karaa, kaas maa i leedahay adig dalaan xoreeya, haddana doonaan koroo gadaalan u noqonooya. Wallaahi taas horta ilaahay haddii idin badbaadiya nasiibkiina qabteen. Laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa dagaal waxaa ugu xun ku dhufu ka dhaqaaq, Al-Shabaabna waxay ku socoto ku dhufu ka dhaqaaq waay, ee waxaad yeelaysiin nafsadiina ha baabi'inina. Waayo de kuwii idinka idinka oo macnaha hub badnaa baar zunguuniyad uga soo tagteen, idinkay idin soo direen, ya beri markaad dhammaataana waxaa laydin dhahaa caqli lix saaca laydin dhahaa, maxaad dhahaysiin beritan caqli lix saaca laydin dhahaa, ama waxaaba laydin leeyahay ayagun baa baxeen. Almeeno dhuunta sidii hore aan idinku sheegay gosha gala gosha, Raxma Bakar waa ku salaamay, goshiina iska gala, gosha ku dagaalma sida Al-Shabaabta oo kale ku dhufo ka dhaqaaq noqda idinkana. Amir dheer adeer waa ku salaamay, ku dhufo ka dhaqaaq noqda, laakiin moosad isku soo sawiraysaan, Niirayaan joognaa, intaan joognaa, war Niirayaan joognaa waxba idin ma taraay, adduunya ha isku rafaadinina, ya adduunya ha isku rafaadinina. Annaga dagaal waa soo aragnay, dagaal waa soo aragnay, war maad joogtaan habkaasayto daraad aad ku dhaqanteen iska daaya, ilaahay hadduu idinka badbaadiyey dib dambe ha ugu noqonina. Haddaad wax samaynaysaan idinkoo isku filan wax sameeya. Nafisa Shariife, wixii ninkii alla ninkii ra'yigiisa ka dhiiban karow, farta wuu soo taagan karaa, waa idinka qabanaa, farta soo taagta waa idinka qabanaa. Laakiin si aniga taas arrintaasayto dhib weynaan u arkay, oo nimankaas ay ku kaceen dhib weynaan u arkay.
السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. وصو شوكو ما هشوكو. أسقوا أسقوا عليه. واللي يشوكو واكو السلام. وكان قاري. أي ندم بان كتبيو. هذا رد ملاك هسه بافيا واي. تتكلم مركي قاركود واتساب قال انا نقصو قراعه وقفك واتساب قال الله يا موت وانا مال يبا في سر هذه نجميع ها يو دي با قال وا سيدي هور نو سيدي هور نو سوق مشاير تا مشاير تي بيريين ان ان سومالي بانتو تتك ادو دوديس اما كما اسلها وي ما يا عبير اني شير شير تو حوا اي وحا سيتا دين لهل يا دان لهل بديت مال هي شيرت هذا واحد شيرت هذا واحد صارن ما شيرت هو واحد واحد صارن تاي طلقة صارن تاي طلقة هو هذا زي صارن تاي هذا طل أنا ورم كوشيجا أي أنا هذا بقرال كوات أنت كرتا هذا الكي ينوات يجيسن كرتا أنا وحن كهذا اللي هاي هذا بسير ب مرنا طل وان وهذا لا مرنا سومالي وين وهذا لا هذا برنامج كي واسكو نحقس واي لكن وحاوي وكلية شلي أيام وحان أركي نمن أو أديك ديجان أهان أن أفير شيء أو سوامالي بانتو أسكو جرعة إيو محالة دي جري أديك سوامالي ده ماشا دكتا أو ميل حاليس حاليس أو أي جوغان أي لين واسو قدبني إنتا حريني كانا حريني وح نوعس أيكو هدلوين مركو عالي وروحاس وح إذن أنفعي مئهي إلا أن دلك واليس لوضع يقاناي نفس الدين حاليس هجليننا واسح أنت أنا عاود أنا عاود هرت هلقن كاي قلنا الله وذي يكون يستيد طبعاً كما خدت حنا قرتي عاوة أن تلان ربئينا بلا أديك أنا كوسو تشيديو أصلي هاي هلقن كاي قاس بي عاونا يسا قرتي نيو هرت صامالدو een hadda waxa la isku dhaafay waa media waa lugay taas een waagii hore ee 90 iyo koodi iyo wixii een iyo burburkii beelaha hubka haystay garte dadku beela een dad beelaha een gooni uun ba hubka iyo yar taas taaystay dadku meel wada haysan garte een beelahi uun ba imkana een hubka een miidiyaha haysta isla beelii hubka haystay gartay ayaga hadana miidiyaha haysta ayaga hadana miidiyaha haysto si kaloon bay propaganda noogu dhigayaan iyagu ba rabta bal imika jubelaanu fiirso labada inda saddex inda ogaadeena ba lagu leeyahay kara saxan iyo kara qaldan war war maashi ya degan war ya saadama garan haye een hargeysa hadda fuurto saddex inda isa qala kala dooranaya هاي واي دي سيده وقوي ميثاقي لي يدك ما يوه قال مدك تهدا ارقته صدق انه هبل غيدربا marka in maade riyal meel walba qoladii hubka haysto ma imkana media haysta iyagu baba kuwi ad u doodaysay anigu qoryaha gadabursiga u dooda gadabursigu mormayo marka xisbiga kulmiye iyo xisbiga oo eeneen wadani kulmi aan fiican wadan ma fiican wadista wadan wadista kulmiye these parties are the one not yours garte war dhex spiran waa mid kaliye ma ha ku waagay garte marka anigu marka taladan haya waxa weeyaan facebook page ayaan rabaa ayaan qulat leeyna samays garte uu ka caawan disan yahay waxaan loo yaqaan kan imka aan ka wada hadlayn garte saddex wiilo wariyayaal aad heer garaynaysan saddex meelood kaaga soo kala waramaya wiil dhalinyaro oo editor oo fiidiyowada sida loo jarjaray iyo waxa yaqaan waad keenaysa afartaas ama saddexdaas aba laba iyo mid idi tara saddexda aba ka dhigi kartaa macal kamarada wata geebiga 400 doolar bishii qaadanayaana waa 400 garte war allaali waxaad si allah sa aad rabta baad u jeedinaysa lacagtooduna way soo baxaysaa iyo contribution bay ku soo baxaysaa
marka isku soo wada geeyo marka isku soo wada geeyo shuko dadkan waa in adigu aad u warantaa hadaad u warami waa loo waramaya ma garad taas waa qowle lambarkaygan ku siina lambarkan ku siina wasaabka gashanaysa sax wasaabka wasaabka la iga soo iga soo hadlaysa ha sheekooyin badan baan rabaa inaan ka sheekaysano way way sidee baan ku wada xidhiidhaynaa hadda dee imikada haddaa meesha ka baxay leenaa telefon lambarkaan qortaa si kale haddaan message kuu soo diro message iga soo jawaab imika mobile kale imaag yaala kanuma haysta kala hadlaya majorna waa leeyahay adiga waxaa weye lambarkayga oo dhan aanbu ku siinaaba war dhamaado war dhamaade beelihii hubka haysta baa imikana media haysta hon cable universal tv and you name it waxaan tv ya baxaya beelahaasa haysta ma garata hadda dad dulmi oo ilaahay awoodkooda dulmi ku dhaqmi jiray waa anagana haddaan dulmigi raadino inaaye kolayba waa ka yar dambayn doonaa un laakiin nin hortaada dulmi galay adiga ma gaari kartid ilaa ka dambaysid wa ha laakiin tusaale imika anagu marmar baanu shijirayd ayay gobolkaygu ay damcaan inaan ku qabtaan hon cable warka caadiga ah markuu ama xayisiisku sameynaya ama warka caadiga markuu sameynaya waa $100 haddii war siyaasadeed gobolkayga qaar mucaarada ay hadlaan $700 buu naga qaadaya $700 bal ufils ya wallaahi marka dadkaygina maskax meerin baa ku dhacay dadkii anugu dadka qaar yidhaahda war ceelal hala sameeyo oo wadooyin hala dhiso waxaan yidhahda war waxaa ka baxa in qofka maskaxdiisa la dhisa muhiima wada la dhiso iyo iskuul la dhiso iyo maxay la dhiso waxba sheegi mayso waaye lambarka qoro qalinku qoro lambarka qoro lambarkaaga iikaadi mobile karaaban shidayaabe mobile karaaban hayaa iikaadi aan mobile karaaban hayaa iikaadi waaro wada shaqaynana wada shaqaynana adiguna dee horta dee nimanku soo kamasla gada buursi maa kamasla gada buursi gada buursi isagi baa kamasla qola kala u ah waaye waaye gada buursi isagi baa kamasla qola kala u ah isagi baa kamasla isaaq soo yeed oro waa 5-8 waay shan ma hormuud baaba maya maraykan waay dani furaha iga bilow maxaan ka fahmaya waxaa ka sheekeynaysa adigu xawar baan joogaa anugu iyo haddaad zero zero waxaad ku gashaan idinka soo moogidiin maraykanka anagu zero zero one maxaa lagu darayaa waxaa waaye zero zero aniga anoo soo dadka weydii adiga dadka weydii anaga markii oo soo gelayna zero zero one aan kusoo galnaa waayahay bal waayahay qor adigu dadkaana weydiinay shan sideed shan lix sagaal afar labo afar lix lix waxa weeye 5-8-5 69 42 afartan iyo lix lix baa u dambaysa waka wixii lagu soo galaay wixii macnaa adig wey anaa raadraadin doona anaa raadraadin doona shuku horta iikaada shuku aan ku qoray aanu yaan iga fakare shuku soo yaxya ka horreeyey ma yaxya ka horreeyey yaxya ka horreeyey laakiin shuko waa ku magacdeenay war shukodaasaan ku qorayna shuku ilaa magacaanta kow o combo ilaa wowgaa u dambeeya aad bedeshaan tan ka xoroobi maysaa magacaan kala la bax uga guura magacaanta magacaantan qaba uga guura shuku mara haddaa kuu salaabaya haddaa kuu salaabaya waxyaaba kaloo waxyaaba kaloo xagga laga sheegi kara ayaan rabaa inaan luuqa ka wada faa'iidno waa ku salaamaya.
واي السلام عليكم. آه هاي خير واتوما واتوما هاي اوه هاي ما في عندي خير الحمد لله شو دوالي الله خير وخير خير الله يدين بركيو الله يدين بركيو كاسيتو دتك هورتا سماها سيسكو جعليين عبد النور مرتسور هي عبد النور النواي وكسو قبنا ان شاء الله سوغل عبد النور عبد قادر عبد النور سوغل ايد الله اذا صوت يسو دلبطوا سو قبنا يا وحي تلا احنا maxaa kugu dhacay ma internetka kugu xun waad ka baxday kusoo cisho waa kusoo qabanaa kusoo cisho muya banuur waa ku salaamay adna sidoo kale insha allah biidnillaahi kariim maanta wax kale kama hadlayo waaryaahe kulleyba kulleyba wixii ilaahay keena khayr ah tan labaadna aan soo jeedinay waxay tahay maxamed ibraahim anna waa ku salaamay kulley calana ku saaran calankaas maba aqaanay ba intuu ahaa ii sheeg bal calankaanayto ani calanka soomaalilenba kasii jira calan oo nooc kalanba ku arkuya alkhayra idin rajaynay asxaabay kulley ani maanta waxaan ka hadlayay niman walaalahay oo isbiimeeyey oo dagaal isku biimeeyey inaan hooga aan idhaahdo war sidaa ma ahan bal hoos isu dhiga nafsadiina ha halaagina waayo dhe adiga haddaad bilowday hortaada waa hortaada la shubi jiray ninkan adiga aad raadinaysid waa nin balaayo ah al-shabaab waay magaciisa al-shabaabaa la dhahaaba dhalinyaraa la dhahaa magaciisa dhan dhalinyaray baxsadeen marka adigina duqaa tahay jaa mar hore duqowday ayagiyaa magacay fiicnaa kaala hor maray marka waxaad yeelaysaan waddanku waa xoroobi doonaa kow dheh laakiinse waxaa weye xornimada u degdegina isdejiya xeelad sameeya ya ha iska ordina xeelad sameeya dagaal waa xeelad dagaal xoog laguma dagaalmo laakiin xeelada lagu dagaalma xeelad nima ku dagaalma tan labaadna alxamdulilah rabbialcaalamiin markii xoogaa yar jubbaland aan galo jubbaland horta laleeyahay anay jubbaland maba aqaane jubbooyinkan aqaana jubbooyinka gedo hadda lee lagu soo daray haddana waa idin sheegwa.